بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إله مهد سبحانه وتعالى إله كل مهد له وحن مهد نقيا مركو رئيسة شعب الكريس ومالان وواجبات كودي كسارنا دور الشدة قتي إذا مدى أمانك يا إذا مدى قارن كما الدفاع ويقولنا عدو قلينا قباعي نبت قليلين أي نوصو غي أيان إيغان آن همبليين إياه كوميشنكا ويقولنا هارو عرس وباحد وين كصوبحي سيوان أكسن وهوفون وقا صوبحي نوان وان همبليين إياه تدكي شقاقوين كنت نتين وان تحسدين إياه ليسي محكا سيو دور الشدن دعلي ارتوحي وطهي سيور دعلي ينبت قليلة سومانا دقور أماها قولي Soomaalo dhay guulu tahay magaca Soomaalo xumaaday oo leeyno yaqaan Soomaalo inay yihiin dal qeyr masuuliyiin oo burcad iyo lagu xasuusta jirriis iyo isqarxin iyo ururo dhan lagu xasuusto ayaa horta maanta at least loogaan doona in jirto dad Soomaali ah oo wanaagsan oo doorashooyin gala oo is ogol oo wax qabsan kara waxa guushaas waa guul Soomaalida ku faan karto inaga si gaar ah aan u faan karnaa sumcadna waan ka helay intii aan rimay Suudeen waxaan aad iyo aad shacab reer Soomaaliyeedna uga habal uga hambalyeenaya sidii wanaagsaneeda 2020 cusho ee culaysku saarnaa ee islaanta qotrada iibinaysay qotrada iibin kara weeyday arday iskuul tagi weeyday ee kaambeenka foosha xumaan u galay anagu dul qaateen ayaan adi aad iyagana ugu hambalyeenaya horta doorashadu waa doorasho dimuqraadi ku dhacday waxaana ku dhacday heer hab qabiil ku dhacday wan ma wan fooday laakiin way qabiil ku dhacay qabaail baalo loo footay looma footayn yaa wada kala dalka yaa ilaahay ka baqaya kitaab looma footayn reer loo footay waan hambalyeen horta aan u beeshaydi ya ii fuutay soo beesheeda waa hambalyeenaya inkastoo layla qaybsaday oo in badan la iibsaday haddana intii dumarkii iyo dhalinyartii dhiidhiday xisbigooda ay ku abtirsamay guddoomiyuhu adkeeya waan hambalyeenaya qolo kasta waa nin xulufay halay nin kala horta waxa u qabay qabiilkiibaa yaa fuutayey jeegantii baan adbasatay adoo aragtay jeegantii dhowr reer baa isugu tagay marka waxaasna waxa ka wakiil ahaa dadkii garxajiyada keenay waa ka wakiil ahaa ummado kala tagtay oo kala mabda noqotay faamiligu raadil inuu soo tuuray lagu sameeyay hudheelka hudheel ma xoo meel saacad leh la ilaaho marad jeh balaay jeh ayaa horta ka dhacay markaan waxaan saaran maadaama aan shacabka reer Soomaali horan ugu sheegnay ummada international community aan u sheegnay inaan natiijada ogolaanno waan ku qasbanahay inaan ogolaano daama xisbiga uu cidahay maantana crossroads ee Soomaalina taagantahay dhowr jeer baano dhibaato iyadoo ku jirta aan u soo gurmanay ilaah subxaanahu wa ta'aala sabab nooga dhigay arabkiyaga maantana halkii oo kale taagantahay waxaan leenahay dadkan imka durba wadooyinka marmariya barbaraanaya leh tensionku aad buu kacsan yahay in waxay ahayd guusha dada lagu dhawaaqay in guryahooda la tagaan baheed inay suuqyada la soo marmaraan maheen inay isdhowraan baheed haddaan waxa inaa la isdhowro celebrationkii waxay naga daaya xasaasiyad baa kacsan waxaa loo baahanyay dalkan in tala medesan la iskula yimaada waxaa loo baahayay in waddankan waddan shaqaynayo sharci shaqaynaya laga dhiga oo laga baxaa 7 sannadood wixii aynu ku jirnay waxaa loo baahayay constitutionka inaa la eega reform lagu sameeya heshiiskii khaatumo dhammaystira heshiiskii iyo wada hadal iyo buu hoodle
la galaa sanaagta bari arinteeda la galaa dadka la mid ayaa loo baahan yahay dowlad loo wada dhan yahay oo inclusive ah oon sidii hore u dhacday aan galbeedka hargeysa ku soo ururin haddana ka sii ururin ee ummadda u qaybsanta oo u dadko dhan ka muuqda oo dadka lagu dooro aqoon afmishaarnimo aan lagu qoonin in la sameeya loo baahan yahay in si degdeg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay musabbixii madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno wixii brogaraam aanu hayno aynaan la qaybsano aan jecelnay insha allahu tacaala waxaan jecelahay hadduu muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadas qaataan bisadda sharcigeedu wuxuu yahay bisadda hilibka ee sheeg heligeed qaadato indaas ku qabata loofkaad hadday la soo noqdaan sidii hore laba bartay administrationkii ka horeeya kan ee kulmiya ku abtirsan yihiin oo beelaha somaliland ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen hadday wixii la soo celiyo anagu faraan ku qaadnaa laba shaqayn la yeelanayno hadduuay doonayaan inay sameeyaan dowlad socota u shaqaysa oon reer ku abtirsiisman oo kulmiya ku abtirsiisan oo keliya ee reer somaliland dhan ka muuqdaan oo dad taya lihi oo mafris fadhiya mafris aan fadhiisanee markay shaqadooda ka soo baxaan buwaagta akhrisanaya oo adduunka la soconaya hadday at every level haddaa la keenayo gacan baan ka siina la shaqeynayna mucaaradda baan ka joojinnaa garbahanu ka gelina haddii ilaahay yiraahdo waxaa loo baahan yahay in political inuu kuma jirno political divide ma nahay oo siyaasad kuma qaybsanin waxaan ku qaybsanay qabaail baan u qaybsantay doorshay noo qaybsay waana qabaail kala mid ayaa loo baahan yahay la mideeyo laga taga qabiilka dadka lagu abuuraa entity qaranimo lagu abuuraa loo baahan yahay haddaynu halka hore ka miisno waxaa dhici doonta dhibaato weyn soomaalida geedkaa gaad mayso wayna wada hadli soomaaliya soomaaliya soo dirgeliyaa dirdirgeliyaa waa in doorashooyinka local consulka amba waxaa tahaan dowladaha hoose iyo wakiilada iyo guurto intuba unconstitutional bahen kordhiskoodu sharci ma ahayn in dib loo eegaa weeye dalkan wuxuu baahan yahay nadiif in la nadiifiyo baahan yahay in institutionska bilaa sharciga ku fadhiya dhowr iyo tobanka sano dhowr iyo labaatanka sano waxa weeyaan ka wada tashanaa sidii meesha uga bixi lahayn waa ina wixii aanu samaysan dib loo eegaa intii aan soddon lix iyo labaatankaa sannadu maxay naga xumaaday maxaynu u socon weynay waa in dalkan sidii shaqada lagu abuuri lahaa investment loo gashan lahaa waa in hawsheeda galaa dhalinyarta ina shaqa loo abuuro wadku dhaqaale keeno horumar keeno wayna keena haddaan la bedelin dhaqankii hore la bedelin waxa weeye waqtigaan iska luminaynaa markaas state uma socono in nation building uma socono anagu dee waxa weeye haddaan nahay u cudnahay waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen bershiyanka iyo roman embayrku suurat rome markay soo degto ogti waxay u hiilisay musuu ku hiiliyay rumaniyaska bershiyanku waxay dabkii caabudi jireen marka hadda anagii marka noo noqoto kulmiyo wadani kulmiyo isku kita ahli kitaab aan isku nahay wadanna wuxuu hadda soomaali weyn marka guusha waan la leenahay waa inqalabt rome sawiradii oo kale weye shaadaa markaa anagu guusha somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jabinay xusbigii platformkiisa aynu gelin waxa ku socdo iyo jihaada uu socdo waxaan leenahay islaamaha ka soo qalininaya london south hall hagbad way iska dhammaanaysaa ingiriiska urursan jirteen dalkiina iska xumeena baan leenahay yani hagbad kan baa dal leedihin baan leenahay kan ayaa dalkiina weye ragga facebooka ka soo ranjabaya ee caytamaya ee somaliland qaybinaya qabiilka ku caybin waxaan leenahay sharciga waa itqaban doonaa
waxaan dil iskaleyn doonaa kuwa hadda wadda kala joogtana waan iska ashkateyn doonaa. Haddayda qabaana halkan magatimaaday qaban shacdi qaban dibaddaa tagteen dadkii kaleoo dhan Soomaali waxay ka keeneen achievement, baamishar bay ka keeneen, waxbarashay ka keeneen, intaasoo PhD baa jirta, waxaan waa idkursan baamishar mid halkaasa qabyaaladku haysa maqaaxi qura ma lihid London oo laga cunteen karo idinkaa dadka ugu horreeyey. Markaa ka joojiya dadka reer Soomaaliland isku nasiibka ah, in biyaa haysan, in tacliinta haysan, in caafimaadka haysan, ee caasimadooda gudaafada tahay, inaan wax nagu tartaan moojaane, inaad reer reeraha Facebook la idinka maadsado oo magacaya ku xiyaabtaan waxale ceebtiin aqrisada. Soomaaliland wayna hor u socotaa, inaan galaa eegna maahan. We have to look forward. Sidaan waddankan uga saar lahayn dheeriga aynu institution adag u dhisi lahayn waan qabnaa. Guushana waxaa lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala guur waarta ilaah nooga yeesho, mid horumar noo keenahayo noo yeesho, mid dadkeeda midaysaan noo ilaah ka yeesho, mid af mishaarinta naga xakamaysaan naga yeesho, mid beesh cusub samaysa ilaah naga yeesho subxaana wa tacaala. Waxaa lahayn hambalyo hambalyo reer Soomaaliland guush ilaahay nabad in si ilaah maada subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi.